هبين نمدي حالي وحا هوتيل استانبول مغالدة عيري غابو بندق سوغانيد لغو مغا عابو هبو إيه هلابور كسو بندقاي أبوان محمود أحمد صالح محمود سويال وحانا أبوان كسو بندقاي سوغان كالدوانو إسوغو چرتي ودانياد قبيال الديد چعايل وانو إيه وحشيك وحاكسو قيب غلاي بندقا مامول كدقمدا أو وغوهر ريو ما يركو حيغان كدقمدا عيري غابو عبد الرحمن غارجيد مسوليين أبوانو أغوني dalin yaro haween iyo marti sharaf kala duwan waxana ugu horeyn ba halkaasii maansooyin iyo suugaan kala duwan ku soo bandhigay abwaan sooyaal soddonkii la hayaamay hirka doogle la gaarin hawteeda sareysiga dayax loo indhiwaasay adduun uu hanka kaabay hindisaa culinayay halkankiisa bilaabay la haleelay horumar sanaagay hurudooy hurudoo sanadaas hurudoo hilinkii noloshii hidintii dadka guud waa horaad habrato ku hadlaysay cidle hor alle dunidii idil way sugatay hanuunkii khayrka samaa hubaadka adoon hadi waayay wixii kaa hoosee hore kaaga lumiyo aad libtii hana tidee goormaad hinqano hadaalka u fiirsada goormaad hinqano ood hambaaburiyo hal mid oo qudhayo isku hayb noqono ood hal iyo nirigiyo isku haab noqono hadafkii noloshii ood habkii barano haylahaad xigatiyo iska tuuru hulaab inaadeer imaad ka daysid may waxa weeye kada xabiib may way markaasay noqotay inaan idhaahdo inaan wax ka idhaahdo markaasaan isiri wax isku toostoosay waxaan idhi markaasaan waxaan idhi inantii aabal inaadeer waaye waan kula dardaarmayan yar baynu sheegaysanay yeelkadeeda dardaaran yar baan ku siinaya waxaan idhi dhabal lagu arooro baan idhi heesaa dhegaysaan ku dhiyana dhegtay u dhigtay heesaaad bay igu marka anigu ma ogi inantu inay suugaan yahayna tahay ma ogi marka waxaan idhi dhabal lagu arooro dhalashii oo ufnaan iyo hidaraac la dhowro guur lagu dhameeyo dhexdin weeye guushii dhoolay galkacalkee innaguna dharaartii aynu dhaabadaynee wada dhidibnay cashaqa waxa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo weliba ka soo qayb galayaashii bandhigga waxaana ay ku bogaadiyeen bandhig suugaaneedkan abwaan sooyaal kamana waa de abwaan weeye ni abwaan weeye aan abwaan kula aad buu mahadsan yahay waa nin dhalinyaro ah oo hadda soo koray weeye hadan macnaha ku soo biiray abwaanita ku daadisay la soo eego iyo midaha uu soo bandhigay waxa weeye aad bay qurux badnaayeen dhaqan fara badan baa ku jiray waxaan leeyahay shaqo adag buu qabtay in aynu ka soo qayb galo oo aynu dhageysano kaliya ma baahnin runtii in aynu dhiirigelino dadkeena hibada iyo halabuurka leh cawsiyada noocanna mudana maa yar waxna kaa codsanaynaa in miisaaniyadda degmada lagu daro maxamuud axmed saalax runtii inaad wax samayso ma aha wax fudud haddii aanad u lahayn hibo oo aanay ahayn wax kugu jira dhowr wiig wadno oo waan dareensanay inuu suugaan badan sameeyey haddana waqtigan inoo saamaxayn rag horo badan abwaano badan baa jiray oo hawsha maxaan ku rahday inoo soo hayay nasiib wanaag waxaan lahaa hadda dhallinyarada hadda joogta wararmay afkiiba garan weydaa mar haddii kuwa yaryaroo soo kacaya oo iyana afkii maxaan ku rahday booskii buuxiya ayna helay alxamdulilahi rabbil caalamiin runtii gabayo fara badan ama suugaan kala duwan ayuu ka soo jeediyay halkan oo midiba ay midda kale odhanayso fadhiiso taqabiyaaladdu inooma fiicna waan ku faraxsanahay inuu suugaan kala duwan u soo bandhigo waxaa kaloo ku sii xigtay jacayl aada baan ku bogaadinayaa in wax jeclaado nin dhalinyaraay weliba u soo bandhigo cabdirasaaq sugule MMTV erigaabo shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiilee in ka badan 4,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 ka Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega e-dahab